هبه ونكسن قضبضا نسكوه هاي ورك عالم كرا محاكم ده مدحوينها جمهورية ده فترة الكسومالي وشرق دومي كلان كاه اللوغه هل ده أمنيق عاسمة ده مقدشو إيه لا ده بها ده صحافة ده إيمسولين كترسن دولة ده او دربضاين سيدك دك اه لوسو ده يوريه حسين عبدالله محمد او كحرا مقدشو ده قال الأول حي سومالي لان يعيد مدى إسي قاتمو او لغا عبسي قبينو كقرحو ديغانا إيه هاتا نسكور فريان maamul goboleedka Puntland oo noqday maamulka ugu horeeyay oo ay saacad u diiday shirka ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda dibadda waxa ku daawo doontaan madaxweynaha Turkiga oo xisadaha ka taagan dalalka bariga dhexe ku eedeeyay ra'iisul wasaaraha Yehuda Benjamin Netanyahu qodobadaasi ku kala yeedhay ku hayaa ku soo dhawaada warkii caalamka بشار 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 شركة إزغارسينتا سومتل أو سوكر ديساي أديغا كافية بلاس كاسو أدكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميل كشوبا نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسو عطو تضباطن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كشوبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسو عطو بقولي أفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميل كشوبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسو عطو لبا بقول إيو سديتن دقيقو إيو بقول فرين قرالي كشوبا شان دولار أو هل سد دحية تبان جي بي إيا بر أو أي لسعوتو لح بقولو دقيقو يلاو بقولو فرين قرالي ذا سيدو كلام عميل كوشوبو تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعوتو كون يلاو بقولو دقيقو إيو سدح بقول فرين قرالي كوشوبا لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعوتو لباكون إي أفر بقول أو دقيقو إيا سدح بقول اس ام اس سيدو كلام عميل كوشوبو كونتن دولار أو هل بقول يو كونتن جي بي أو أي لسعوتو لح كون أو دقيقو إيا سدح بقول اس ام اس أذيقا كافية بلاس وحد وشوبان كرتا إي دهب حديك حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديك لبا بقول أفر جيس ريسيلر حديك سدح بقول أفر جيس شركة دا إزغارسينتا سومتل أو أتكيلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو إسكو سوالة بشو ناكسان دي عينو كوبلونو لحوين ها جمهورية دا إيا مانت شركة دومبيي kulan looga hadlayay amniga caasimadda Muqdisho Cabdiqani Cusubla ayaa faahfaahinaya madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku doomiyay shirka amniga gobolka Banaadir shirka ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha wasiirada gaashaandhigga ee amniga gudaha taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir shirkan ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta tallaabooyinka loo qaaday xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho oo bilihii dambe isbeddel dhanka amniga uu ka hanan qaaday kulanka oo markii ugu horeysay looga yeeray gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa warbixin ku saabsan xaaladda amniga caasimadda looga dhageystay mas'uuliyiinta hay'adaha amniga saraakiisha amniga ayaana waxay kulankan ku soo bandhigeen qorshahooda ku aadan ilaalinta nafta hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed sidoo kale saraakiisha iyo madaxda shirka ka qayb gashay ayaa ku ballamay in la soo laba jibaaro dadaalada lagu sugayo amniga caasimadda oo haatan ah mid degan bilihii dambe ayaa waxaa gobolka Banaadir laga dareemayay xasilooni amni ayada oo meesha ay ka baxeen inta badan falkii amni darro oo al-shabaab joogtada ugu filin jirta caasimadda taas oo ku timid qorshaha amni ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si kastaba dowladda federaalka ayaa dalka ka wada guluf dagaal oo ka dhanay kooxda al-shabaab kaas oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ehelka bahal saxaafadda iyo mas'uuliyiinta tirsan dawladda ayaa waxay codsadeen in xabsiga degdeg looga sii daayo wariye Xuseen Cabdulle oo Muqdisho ku xiran sidoo ku waramaya wariyahaaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiire magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku xiran wariye Xuseen Cabdulle oo kamid ah wariyasha ka howlgala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xubnaha isugu jira eheladiisa wariyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin xildhibaan ka tirsan dawladda dhexe Soomaaliya ayaa waxa ay dawladda Soomaaliya ka dalbadeen in xurriyadiisa degdeg lagu siiyo wariye Xuseen Cabdulle isla markaana u xiran hay'adda nabadgudiyey sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA mas'uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xariga wariye Xuseen aan loo marin sifo sharci ah waxana ay ku baaqeen xurriyadiisa uu si degdeg ah ku helo Xuseen Cabdulle oo ah walaalkay xalay maqrinimadii ayaa la xiray ilaa iyo maanta xilligan ayda hadlayno wax warbixina kama hayno meeshuu ku sugan yahay ma ogin cidna la soo xiriirta ma jirto xarigiisa looma marin jidkii saxda ahaa ee wax lagu xiray waara looma soo jarin ciidamay soo ogeysiinin sidaas ayaa horta Xuseen lagu xiray xalay waxa uu ku hoyday saldhig ay leedahay ama xarun ay leedahay hay'adda nabadgudda iyo sirdoonka qaranka ma ogin meesha ay kaga taalo Muqdisho ma ogin in meel ka baxsan Muqdisho la geeyay ma ogin siday iminka xaaladiisu tahay ma ogin xaaladiisa caafimaad siday tahay kama war qabno annaga iyo ehelkiisuba anaa xildhibaankii Xuseen Cabdulle anaa arrintaas ku jiro
وأنا حلنا إن شاء الله ميديان وحنقعد سرنا إن الزجيان حالة بوغ لجل لبون بونن أو هاوس لوردجو ما أنا أقبل الدون إنه ورياش العبريو ما أنا يهيل الدون وحنا أقبل الدون أنا معها ملحوينا أنا أسانا برينا ورياش العبرين أسانا صحافة فصحي وري حسين عبد الله محمد وحالي مقرب نمادي اللي وحري مقالة مقدشو حسين عبد الله وآه ولالكي وحالي مخرب نمادي لغو حري مقدشو قاران وحا حري أي أدى نبات سقود يسردون كقران كصوماليا انسيد أود أغنهي حسين عبد الله محمد وحاو كمي ده ورياش الصوماليات انسيد هاقر لآن تأه ولشقي دولة فدرال كصوماليا وحاو كمي ده ورياش فرقو ترسكا ee soo gudbiya horumarka ka jira waddanka Soomaaliya Hussein wuxuu si shuruud la'aan ah waan mushaaricdu ku siinin ula shaqeynayay dawladda isagoo waliba dhan walba oo dawladda ah ka caawinayay oo dhamaanteen awood ogna en Hussein xalay maqrinimadii ayaa la xiray ilaa iyo maanta xilligan ay idaa hadlayno wax warbixina kama hayno meesho ku sugan yahay ma ogin cidna la soo xariirta ma jirto xarigiisa looma marin jidkii saxda ahaa ee wax lagu xiray waara looma soo jirin ciidimay soo ogeysiinin sidaas darteed annaga waa qoyska iyo baahda reer Cabdulla Maxamed waxaan ugu baaqaynaa dawladda federaalka Soomaaliya in Hussein Cabdulla Maxamed si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo xalay waxa uu ku hiday saldhig ay leedahay ama xaruun ay leedahay adana basugida iyo sirdoonka qaranka ma ogin meesha ay kaga taalo muqdisho ma ogin in meel ka baxsan muqdisho la geeyay ma ogin sida iminka xaaladiisu tahay ma ogin xaaladiisa caafimaad siday tahay kama warqabno anaga iyo ehelkiisuba sidaas darteed hadii aan nahay saaxiibadiis iyo baahda warbaahintaba waxaan codsanaynaa in wariye Hussein Cabdulle uu si degdeg ah u helo xurriyadiisa sidaan la wada socono sharciga hay'adana basugida ee baarlamaanku ay meel mariyeen xilbanaanku naga la joogo madaxweynuhu oo saxiixay waxa uu dhigayaa in qof muwaadin ah aan la iska xiri karin ilaa hal mid mooyaane qofka hadii uu faldambiyeed gacanta kula jiro oo ay hay'addu hesho xogtaasi waxay xaq u leedahay inay soo xirto sida sharcigu dhigayo laakiin in muwaadin ah oo wariye ah oo la yaqaan xaruntiisa la yaqaan in inta loo yeerto kadibna la iska xiro waxay muujinaysaa inaanay ahayn mid dhammaan shuruucda dalka ka soo horjeedo sidaas darteed aniga waan ku fogaanayna hadalka cid gaarna cambaareynaynin waxaan dalbanaynaa oo aan madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha ku xigo dhammaan hay'adaha dawladda oo dhan aan ka dambaleynaa inuu ninkaasi sida sharci darrada lagu xiray ee Hussein Cabdulle Maxamed uu helo xurriyadiisa waxaan ka xunnahay wixii dhacay waxaan cambaareynaynaa dhibaatooyinka ku dhacay wariyaha oo maanta ilaa xalay ku xiran magaalada Muqdisho muddo ka badan 16-17 saacadood waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo dawladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay saxaafada lagama maarmo waa muhiim in saxaafada la cabriyo wax wanaagsan ma aha wax fiicanna ma aha waxaan leenahay saxaafada xurriyada xurriyada qolka in la fasaxo sharciga qoraayo dastuurka ay ku qoran tahay madaxweyne Xasan Sheekh Xasan baray in aan hadalka qofka lagu celin waxaan aad iyo aad u cambaareynaa xiritaanka mar labaad iyo mar saddexaad mar afaraad dhibaatooyin kala duwan nisadada soo maray maalmihii la soo dhaafay media cabasho kama qabin hadda cabasha laga qabaa aasimada waxaan ugu baaqaynaa in si degdeg ah wariye Hussein cadaalad u helo qof aadan ogeyn halka uu ku xiran yahay aan baa u wajihi karin xarun nisa ka tirsan yahay inuu ku xiran yahay loo sheegay telefoonadiisa la qabo maayo qaarkood way dansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne adiga ah madaxweynihii u horeeyay ee sharci u yeelay hay'adan sharciga aa u yeeshay dadka Soomaaliyeed kaliya iyo qabane imanka maamulka ee hay'adda maamula ha qabta marka waxaan rumaa insha Allah ayadoon dawladana wax laga sheegin nisana wax laga sheegin qofkii qaldan iyo sida wax u dhacay waa la ogaanayaa in la isdajiyo xaaladda la qaboojiyo insha Allah Hussein anaga xilibaankiisi ah sambolashan waxaan ku ognaa wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibayo oo xilibaan ah ee shuruucdana yaqaano runtii qof inuu ku xadgudbayo ma u maleeynaayo laakiin wixii jira waa ogaanna waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdajiyaan anaa xilibaankii Hussein Cabdulle anaa arintaas ku jiro
وأنا حلنينا إن شاء الله ميدي هنا وحن قعد سرنا إن الزجيه هنا حالة بوغ لقلن لبون بونن أو هوس لوردقو حل ولا قارة إن شاء الله ويلكن ولا سودينا يا dagaal u dhaxeeyay ciidamada maamulka Soomaaliland iyo kuwa SSC qaatuma ayaa laga cabsii qaba inuu ka qarxo qaybo ka mid ah gobolka Sool oo ay haatan isku hor fadhiyaan Cabdinnab Majid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faafaynaya ilaa saddex deegan oo dhaca xuduudka maamulada Soomaaliland iyo SSC qaatuma ayaa laga dareemayaa colaad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh waxaana laga cabsii qaba in dagaal kale oo halkaas uu ka qarxo labada dhinac ayaa waxa ay ciidamo cusub keeneen goobaha qaar ay iskor fadhiyaan markii horeba sida ay warbaahintu u sheegeen dadka ku nool deegaanada dhaca xuduudka labada maamul deegaanka Buqdarkeen oo horey dagaalo culus ugu dhaceen ayaa ka mid ah meelaha laga daabulayo ciidamada cusub ee deegaanka ayaa 180 km u jira magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo fadhigu ah maamulka SSC qaatuma وانا ديغا مهيما او دعا انتو دحي سبرعو يلا سعانود هالكاس وحا اسكور فديا عيدا مكسو عدلا بادلنا وحانا سورتقالا اني اسفود ساران وقت كستا ان كستو ديغا ندع عيدا مدى سوماري لان لصودو باي اي واح بادن كفوقيهين عاسما دا اسيسي قاتوم يلا سعانود حدنا عيدا مدى قاتوما اي كفو جيغان اني اديار قروبان ويرر اوغي مادا دن كمامل كسوماري لان goobaha laga dareemayo saansaanta colaadeed ayaa hore u ahaa saldhigyada ciidamada Soomaaliland ee ka hor dagaalkii la galeen shacabka SSC dagaalkaas oo burbur xoogan gaarsiiyay magaalada Laascaanood balse markii dambe loogu awood badiyay ciidamada Soomaaliland xogayaha warfaafinta maamulka SSC qaatuma daahir Cabdirisaaq Axmed ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanadooda isla markaana aysan cidna dagaal kula jirin haatan balse waxa uu qiray inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ka socda meelaha xadka u ah labada dhinac dhankeeda Soomaaliland ila xog ogaal ayaa sheegaya inay jiraan diyaar garow ay ku tagayaan deegaanada Qaatumba oo hore ugu talin jireen balse qubarada ciidanku waxa ay qabaan in roobka bilaabanaya xilliga guga uu baajin karo colaadda halkaas ka dhacda toddobaadyadani muqaalo lagu waday baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamo dhalinyaro ah oo muqaalo iska soo duubay kuna sheegay inay dagaal diyaar u yihiin colaadda u dhaxaysa Soomaaliland iyo SSC qaatuma ayaana ka bilaabatay Laascaanood balse magaaladaas waa caasimadda maamulka aqoonsiga ee ku meel gaarka ay ka helay dawladda dhexe ee Soomaaliya taasoo dhabarjub ku noqotay Soomaaliland maamulka Puntland ayaa iska diiday shir ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya عمر محيدين عمر ايه وربحنت سو جيدنية مامل قبلات كبنتلان ايه ساعد وديديك غيب قلقا شركة قلها واتشيق قراني وعلامية مدحونا دولد فدرال كي سوماليا حسن شيخ محمود كاسو اللفل ايونو مقلاد مقدشة كد عينتو لحيس اللباتنكي لا يكوب اللباتنكا بيشن ابريل ايه سنة كان لباكون افري اللباتنكا وزير كبرفا فين تمامل كبنتلان محمود عايدي در الله اللي ورباهنت ايه حق بيجين بنتلان ايه سنك قيب قلدوني شركة اسا ولينو هالكيسي هاي قوانكا يحرير كوغو جرين دولادا دحي عيدكا قيب قليسا كولي وبنتلانه مجرتو إلا يكسو نقونا يان حيندابكا دولاد نمدا أيو وريسي كو يري وزير محمود عيديدا سيدو كلابوحو ماركالا كو عليه إن أي سنة قوين سنين دولاد رسميه أو هاد كجرتا دالكا وعونا كو يديه مدحينها دولادا فدرالكا إنو ماشا كساري دستوركي إشيسكا لغو دها دولادي هريا دالكا عديو دستوركي دي ماشا كبحي مدحليد كيدينا او كبحي منا من سنين اني دولاد جرتو ايو مركا لكو يري هذا الكيسي وزيركا بنتلان ايا سيدو كلا شروطكو حرتي كغيب قلقا شركا وحينا شاكتي ان وحوليبا اي كهر ريان ان مركا هر لغو سو نقطو حين دابكا دولاد نمدا ان اي شرعيادا كو سو نقطو ايا كهر ريسا اي حين دابكا دولاد نمدا سو مالييدا وحي ابابولين وح اياغا اوغارا يسير اي هذا الكيسا هذا كان يكسو هذي يدو مدحوينها دولد فدرالكو شركو ذا عسومي مدحوينها بنتلان إيا مدحدة كالإمام القبلي ذا كاسو اللوغة هذا يو أريما يكمي ديهن لما يستركا تستوركا دالك أمانك إيا دقالك لقول جروك وحدة على الشباب قوانك كسو بحي بنتلان أيا أغسي درا يا خلاف كعلوس إيها تنكال دحي دولد فدرالكا كاسو غاري ميش يوغو حما ما داما أي كالتاقين لبادد نع سوى اللي waxa bedelka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka qodobada gudaha ayaa daawteen dibadana waxaan kugu hayaa madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa
aadan culus u jeediyay ra'iisul wasaaraha yahuuda benjamin netanyahu isagoo dusha u saaray xisadaha adag ee haatan ka taagan bariga dhexe inuu sababteed leeyahay erdogan ayaa inta isku daray in israa'il oo garab iyo gaashaan uu yahay mareykanka iyo dalalka reer galbeedka in marba wadan ay ka sameynayso ama ay ku sameynayso xadgudub sidaasina ay ku awurmeen xasaradaha ka taagan dalalka bariga dhexe rajab dayib erdogan ayaa tilmaamay in israa'il xasuuq ay ka geysatay magaalada qasa iyo deegaanada kale ee dhulka falastiin ah sidoo kale ay weeraro gardarro ah ay markaasi ku fulisay ama ay ka fulisay dalal kale kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo xisadda ka taagan bariga dhexe israa'il waxa ay isku dayeysaa hurinta colaadda gobolka waxay weerartay safaaradda iiraan ee dimashaq waana dhacdadii ugu horreysay amaba ugu dambeysa uu yiri netanyahu ayaa markaasi mas-uul ka ah xisadda ka taagan bariga dhexe ayuu sii raaciyay madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan warka caalamku ay intaa daawadeen inta lagu kulmi doono warka geesi xiga waa baahdii wararka iiraan weyn oo idin leh nabadgelyo.